munaasabadduna ay xilalka kula kala wareegayeen agaasimihii guud ee wasaaradda caafimaadka Saleeban Jaamac Diiri iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee dhawaan loo soo magacaabay wasaaraddaasi Maxamed Cabdi Xargeeye oo ka qabsoontay hoolka hay'adda shaqaalaha dawladda ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa wasiirku xigeenka wasaaradda caafimaadka ugu horeyn waxa halkaasi hadal kala duwan ka jeediyay mas'uuliyiintii ka soo qayb galay wasaaraddaasi waxay maartay aragtida madaxweynaha ay ku shaqaynaynaa oo ah in horumarka hore loo wado agaasimihii hore waxaa lahayd wax badan baa qabatay mas-uuliyadda saddexdeed aniga gusishada cusub ee mas-uuliyadda saaran waxa weeye in la joogteeyo oo laga horumariyo halkii rugii hore soo gaarsiin jireen soo gaarsiiyeen agaasimaha cusub waxaan kula dardaaranayaa oo ku dhiirigelinayaa inuu ka qayb qaato sidii yoolka qaranka ee ah in qof kastoo reer Soomaaliland uu helo adeeg caafimaad oo tayo leh waxaas aguna geestiisa halkaas ka hadlay agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda caafimaadka Saleeban Jaamac Diiri asagoo ku dheeraaday waxyaabo uu qabsomay wasaaraddaas intuu xilka hayay waxaanu yiri waxaa haystaa aqoonyahanno badan oo wasaaradda jooga oo u dhigay nugul waxaa jooga eedo ku caawinaya haddii aad hagaajiso population laakiin haddii ay hay-aduhu ku shaqeeyaan way hor fadhiyaan leeyahay xafiiska doonan garaan oo agaasimaha doonan loo kulmaan oo shaqaalaha doonan loo kulmaan farahaaga ka baxayana waynu xafiiska population waa xafiiska agaasimaha dadka xaggeeyu xafiiska agaasimaha guud ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo af agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay Maxamed Cabdi Jaamac Xargeeye asagoo ballan qaaday inuu halkaasi ka sii aanba qaadi doono waxqabadyadii kala duwanaa ee wasaaradda caafimaadka waxaanu yidhi waxaan anigu maanta soo gaaray oo maalinba maanta ka dambaysay si wanaagsan soo gaaray iyadoo maraysa meel wanaagsan waxaan aad ugu mahadcelinayaa agaasimihii guud ee horeeyay waxa kale oo aan ka cudur daaranayaa marka had iyo jeer expectation ku weynaado yacni rajadu markay aad u weynaato waxaa timaadaa in dib loo soo yaqo waxaa la filayaa markay weynaadaan maanta waxa aan rajaynaynaa wasaaraddu meel fiican bay maraysaa waxaan filaynaa inaanu halkaa ka sii qaadno ay marayso oo aanu gaarsiinno halka inta aanu gaarsiin karayn waxaan isku dayaynaa inaanay halkii joogto hoos uga dhacin biidbillaah inay halkii maanta joogto aanay hoos uga noqon ee halkaa aanu ka bilowno dabadeedna horumarka aanu sii wadno ilaa intii waala nagu simo iyaduna waxaan ku codsanayaa inaad sidii aada ula shaqayn jirteen Abdi Samad Ali Ahmed Star TV Hargeysa.